madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka midowga yar uu qaabilsan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Nicholas waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee midowga yar iyo Soomaaliland ka dhaxeeya sidoo kale waxa lagaga wada hadlay taageerida ay beesha caalamku ka geysato horumarka arrimaha bulshada doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee midowga Yurub ku taageerto dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina loo dirdirgelin lahaa mashaariic horumarineed ugu dambeeyti waxa kulankaasi lagu la fuguray sidii la seekaasho lahaa horumarka iyo amniga guud ahaaneed ee mandaqada Geeska Afrika waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weheelinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka mudane Xasan Maxamed Gaafadi Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awoowo Star TV Hargeysa